كوان انت الله ونحرسته وزيد كذا وقت تحسدينه لكن ريد بان شيء يعني كريس سومالاند جودة هان دقا كودة قف كسيدا سو كلا لو ديرو غيري دا والا اقبرا والا قاتل شدا والا غير جي جري محاد عيبا لسيدو جري لكن واحد شريس سومالاند وحي رحي دقا تانو كلا لو ما اويو إنا لله وإنا إليه راجعون مرحوم كمان تاي نواصلنا إلهي هون حرستو ككلي للدليلة ودلي لو دلي كلا نواصلنا بالو دليلو قلت سوى عضه الله بعد وانا واحد صارن تاي ماذا حوالي حاس الشيخ يين ثلاثة رأس واحد ويجنا ومضوا محيمان تسوى صوب بحضي هاي عدوا لبن كارج تايت غير واحد ورقد ولا دمتر رجوا على دلي تري سوى البقر وين بجرت لكن واحد نوع عصب داد حتى هذي دي مدينة ولف توا سهلة قف النور oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaalo luqunta kala go'do waayo dadka inta maanta u jago waata weer geeri weer cirti laakiin sababta ay tarsaas u dhacdo waa maxay iyo subalas iyo kariin balas iyo shirqool baa loo sameeyay ka kale ay kala soo wadaan horta waa waxna u cusub waa waxaan Soomaali ka dhici jirin waa waxayna fahmi karin sababta ay saa u dhacday maanta waxa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta xabar jooga bal horta sababta loogu qori waayay midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocortihiin laakiin loo ceejiyey loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala goyay jirka ilaa dhafta baxayso kuwaan inta allah uu naxariisto qoysas kadib waa ka tacsadeenaya laakiin mid baan sheegay anugu kree Soomaaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaas soo kale loo diro geerida waa la aqbalaa waa laga tashadaa waa laga ergeyn jiray maxaa dhacayba la isugu jiray laakiin waxaa jira Soomaaliland waxay lahayd dhaqan tan oo kale looma ooyo looma ooye hadaba maraynaad taana intaasa ku dhaafaya dad weyn halkan isugu jirna waxaan leeyahay alaacad iyo oohin midna ma laha waynu ducaynaynaa dirka waa laga wada hadlaa wuu dhacaa maalin walba dhaqan bay ahayd laakiin sidan waxa loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dowlad joogta Soomaalida colaad ay tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa waayo waa waxaan hore noo soo maray wiig isku xigaan ta kale niman kale lahay maxaa hayay inaan kale cabdulaasir muxuu ahay shaqaalaha dowlad buu technician buu ahaa shaqadu ka shaqeeyay mid qarsoodee maaha raadiyooda iyo ekaawga iyo diyaaradaha waxa jira waa banaanka yaala waa laga dhageystaa caalamka wax qarsoodi kuma jiri karo sir uu ahayay kuma ogin siyaasi muu ahayn wargi kama uu hadal xisbi kama uu hadal midii wax kuma qorin cid ma maagin diyaaradda iyo saloola hadlo oo marku dhawaaqo adduunka hor bay dhageysto way sifuray diyaaradu waa diyaarad sibila mid military muu aqoon dhaqan wardoon muu aqoon mikrofoon ba diyaarad kala hadlay shuruucda lagu kala socod buu yaqaan taasina eka caalamka hor taala wax qarsoodi ba dowladda xasheeq waxaan ka doonaynaa ninkan muxuu dhisaystay maxaa lagu diray maxaa lagu diray baa doonaya taa jawaabtooda helo mooyaane haddii la waayana dee waxa ila tahay waa bareen ilaa isaga iyo kalaba uu xaristo ka kala lameedkiisa ha la keeno sidii loo sheegay annaga qabna si loo soo qaadi lahaa dhibaatooyinka la sameynayo kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambada maydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baxtiyey maydkii oo bararay oo sanduuq lagu soo ridayo isagoo marka duwan la soo tuuray ma diin islaam baa ma dhaqan baa ma dadnima hageen soo waxaas kala ku waray kan ayaa siyaa loo geliyey maydkii siyaa laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuuraya la keenay oo aan lagu soo duubay waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummadana waxay u carootay iyo wuxuu dadku maanta u taagay waa su'aalaha ilaahayaga hawna xaristo qoladaana waxaa leenahay su'aalahaasaan u baahanahay in laga jawaabo haddii kale ummadda soomaali meel xubna isla tegi doontaa qoyskeena sabar yaal waa laga siiyo idan kale allah idinka jaasiya intina ka soo qayb gasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha
u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.